أفر سنوات دريمي كت أفر سنوات أفر عيالك ويانا لها دان ما أنت أقل قل لها مركي اللي قرسي ما لحريرا والله وانا لحريرا مع نكي قرسي وابا لحريرا نكي مع نكي مع الساحيب كي نقو نكي مع هاد هاتن هاتن وابا الناس قلنا نابو نقول أصحاب سينا هايبا طلبوا كلا نقو أنا قوم مر شيخ توجا أو فسد بحاجة شيخ توجا ما إنه يقول أسرع عن دل فنان يوني ناس لعبان أسرع عليه بابا أيا بورث الشيخ مش اللي سوسو وراه إذا إنك يسوي سو قارو وتا نساقي استاقي بقى بس أنا حاسس إنه ميوجي هالشيء كذي لا إيش مناسبة تنسيه أهم جواب وديار أهل المام بعد جيدة كده دول لو قبتوا تشيل برحين أي سو كده لا إيش مناسبة قصة عائلة أو أماضي كهو قارا أم موقف سحبتي نو قارا أو أنتي ديار ما بشيء أنت شقين سي هذا حل سي أرث قصة عائلة هاي مك عائلة شو تاني أبغى سو قاعد يو إنهم بان أدو إنهم بان أفسنوا وده حريرني إن أنت أرث لف لف سو وده قريب سنو ده مركي مركي ولا مركي ولا تنو ترى إن أنت إلى ليو ده وحي هبل أوج هبل أوبا هناي سي حدنا إن أنت لف لف وده قريب سنو إلى مع المهر كي مع المهر كي شاعين وسقور سقور قاعدني ومع الدوام حسوس تاني شعب شيء على صوفيا والقدر وده شغنا ويقولي أنا إن أنت كوب بحني كوب هيرني يا قاعدني لأن أنت السنة أول شيء السنة شعيرة كي يقول حديها هو قارئ لعم على فهم لقي قارئ إنه إذا فهم لقي فهم لقي إيش قارئ أجا إن أنت هو حمار كي بين أنت با يدو بره بشر كار إن أنت أروس سبع قصة عجيبة قصة ما عاد كورا إن أنت الشعب يفرح وده هم ما بيفرح عاد به هيد با نقول إنه صوت دهون وهير جور وده قارئ هير جور بين وده قارئني تمر كان قصة لا إلى حد تسوى حيران حد جور سوي دي مكان واحد زاني يكون دك دك إنه رتب واحد سوبتان وده شعر دوات وده قاضي كرتان بس أمين كرتان مكان غير من سلعة تاسو ميدان ايغو dhacday talabada kale inaan saaxib ahayn oo de halkan ka salaamayo laado ee oo jooga ee wadanka Sweden ayaa ee ninkaas uu niyo inanta aabis ku jeclaayeen jacayl miisaaman bay wada galeen jacaylkeed jeclaayeen in saaxibka iyo isagana saaxibnahay ayaa inantii isaguna jacayl isagana inanti baa jacayl isaguna inanti ninkaas inantaas u jecel yihiin waa laba midna inanti baa jacayl midnaas u jecel marka wuxuu saaxib wada aragtay in saaxiibaa waan nayo wada inantina la jacayl waan doonayaa de saaxibka saaxibka ninka isku dhaweey de inay igala hadlo jacaylkiin sidii wax ogeysto ee de ninka igala hadal de inay nin rag de damac waxa marka inantina wax leedahay dumarku hadda jabaxna boqolowan ka sheekeyna midno ka raacna aa midna ka raac marka aniga waxa ma kala xukulay iyo inta tarsiyo aan ma tartan gali maayee ninkan saaxiibka aya dani ninka gacantii midid iyo gacantii bidix tahay de gacantii bidix iyo gacantii midid kala dooran karin maayee tabaca hadana inuu golob kasta uu galay saaxiibka oo arki ku xaliyo maanta de saaxiibka iyo inantii is guursay oo saddex ciyaal isku leeyna ilaahay isku barakeeyay ki kalena hawo dacad de ki kalena hawo dacad gaayla hadda de gudubtii ka galay ila hadda ugu haystaa de wuxuu leeyahay de guurkii inantii qurux badneyd daadiga ninka laga raaciyay marka qasoonka jacaylku iska roobaday adigu taada waad noo dul martay waxa shaqteen intayna wax xogaa u sheekaysanayseen markii dambana in aad baraa bulshadu ka aragtay in sanado badan baad u sheekaysanayseen in markuu dhamaa is qabateen in waxyaabo kale ma isku timaadeen inay dad kale la sheekaysan biyo ku sheegtay in mise waad ku ambabartay uuno bal maxaa taariikh yar dheer iyo wax naga taaban kartaa wallahi horta waa su'aal aad fiican weeye ilanta horta adigu waa isqabnay hawo isqabanno macal markii qaar koodi blogti oo blogde blog wax ka dambeeyay blog gaadhay oo dee baraa snapchat ki instagram ki facebook ki ma wixii dhan layga blog hadana isma dhiibino de maalinba facebook ayaan blogino facebook hees waxa xusuustaa u qaado ninka xariir adigu de u samray muddo dheer magaranaysa wax hada qof de maalintii samarkii de qof in si jeclaa hadana de muddo dheer u samro aan de sid dheer fuulay waxna waxa era soo raas marka adu laba qof oo kala fogaayo qof de u ka carodo qofkii de ku soo ceshadi magaranaysa de marka aniga qof ku ka carodo de weyn xeelad kasta isticmaasha ama xeelad lacag ahaan isticmaashay ama xeelad fan ahaan isticmaashay adu heesta heestan isticmaalay adu inantii igu soo noqoto blogeega qaad de kadib hadana wada xiriirna hadana niyo anagoo wada xiriirna wada soconaa hadana de wax kasta iska dhimay marka xoran kara de ata sheega aan waxaan aamin marka calafka niyo calafka oo tacay wax kasta oo farsamaan ma wada hadal dhif meel soo wada qaad hadana niyo waxaan maalinta qareen oo calafka ka wax kasta ka weeyahay calaf oo adigoo maanta lagu siiyo aabeeg soo siiyo gacantii lagu dhib ayaa hadana daqiiqada kadib calafku ka hiilinayaa meel kale aroos ka dhacaya
qarashkii kaga baxay haday tahay surface yar adeego uu diro haday shopping noqoto haday wax kale noqoto waxaasi qiimeystaan sanadadii ugu dambeeyay jacaylkaagu intaa uu ka baxay weynaa miya wallahi horta adoon maanta kota doolar iyo boqol doolar aad qiimeyso wax ka qaalisan habeen badan oo dhaxantu dhacaysay oo dhaxanta banaanka aad wada sheekaysanayseen marka qaar kale anaga dhankayga kale cimiladu isbedeshayo kulaylka dee xaafiga saa u daayaad ayaa telefoonka halisa saa u dhiidays de marka adoon ma eega laakiin waxaan eegaa dee waayihi badnaayo dee tacabkii dhididkii aan soo wada marnay ayma si eega laakiin adduunyadii waxaan u diray maba si eega dee waxaa iga sii miisaaman dee waqtiguna waa qaali afar sano dareemi karta afar sano dee afar ciyaalan ku yeelan lahaa haddaan maalintii aqal geli lahaa markii la gursaday ma la xidhiidha wallaahi waan la xidhiidho maca ninkii guursaday waaba la xidhiidho ninkii macal saaxiibkay noqo ninkii maca hadda haatan waaba dunia isgaranaabu noqon waa asxaab ah siinahayba talabaad kale anigoo mar shiikh jooga oo facebook baxay shiikh jooga maanu qolo israacnay fanaan iyo ninaas saaxiibaan israacnay waaba ayaa buurta sheekh meesha laisku sawiro ayaa ninkii isagoo soo gaadhi wata masaag istaagiba masaan naxaansanin miyuu og yahay sheekadii marka laakiin markii dambe aad ugu waa isku ogaatay oo laakiin isaguna uu ku ogaaday inaad isagu ilaa hadda ima oga saaxiibka horu baa kanahay laakiin ina xaasisa la sheegsan jiray ma ogeyn marka jacaylkaasi wuxuu noqday mid dee aqi ku soo dhammaada intijalaan taasaa been ahayn marka haddana waan wax eegayaa un dee ku didigi maaye imika jacaylkayga dambeo ka fiirsanaya marka jacayl laleeyay maxaad ku qiimaysaa neo jacaylka horta inuu yahay nolosha bilaanka ka mid a sida maanta aad u nool lahay qofkan u nool yahay buu jacaylkuna u nool yahay dee jacaylaana inaa noola jirin baan aaminsanahay wallaahi waxaan arkay nin lahaado xalliyi hore nooroobiyo lahaa hablihii maca ku diray ragii daayeero gawdhe gorilaa markaa qaar baa markaa anigo anigu meelo badanoo burcaa tegayo adu dad asxaab israacnay markaa nima asxaab nahay baa yidhi waan anugu daayeer noqon kari mayne naftiinan daayeero unoqonno markaa wuxuu ka hor istaagay qarashaadkii lama ogaa hablaasi dee taasaa been hayn peesha municipa taasi oo ah goob uu diyaar ah tilmaam baadigyada kala duwan loo qabto jir qurxinta ayay soo gaadaa laa peesha municipa.